subax wanaagsan dhegaystayaal. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa dhowaan soo saaray wareegto uu ku mamnuucayo in hantida dowladda lagu galo ololaha doorashada ee socda. Guddiga ilaalinta hantida dowladda ee golaha wakiilada ayaa iyaguna bilaabay hubinta hirgalka wareegtadaasi iyo arrimo la xiriira hubinta adeegsiga hantida. Guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi xildhibaan Cabdulqaadir Jaamac Xaamud ayaa wariyaha v o a da Barkhad Maxamuud Kaariye arrintaas uga waramay. aad baad u mahadsan tahay Barkhad, adiga iyo dadkeen dhegeysanayba waan salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madax meel ka sarreyso la taabto malo madaxweynihii baa ka hadlay oo sidii uu dekreetada kusoo saarayna tii in lagu shaqeeyay muhiim tahay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay had iyo jeer waqtiyada ololaha kale inaanay bannaanayn ku ololeynta hantida qaranka, tusaalahangan gaadiidkii iyo shaqaalaha laftoodii uu leeyahay inaanay qaybka aan kuwa joogtada ah golihii wakiilada idinka u matala idinkaa xeerkiidisinaya iyo sharcigiiba. aad baad mahadsan tahay. waa runta annaga metela waxaan runtii sidaa madaxweynuhu sheegay waa muhiim in dee koley la ilaaliyo nidaamka, taana waa amar madaxweyne uuna filay, waana rajaynayaa inay gruubka iyagu ay sidaa ku shaqeeyaan. Xildhibaan, waxaa jira dowladdu sidan ognahay had iyo jeer baarlamaanka iyo xukuumaddu waxay isu yihiin dabar iyo is-ilaalin, idinkuna waxaad tihiin guddidaasi golaha uu xil saaran arrimaha ilaalinta iyo dabagalka. ilaa imika baarisyaha samaysan ama wax idiin muuqdiin la fuliyeen kale darafteda annagaaba isxilqaamno. inta badan waxaan la kulannaa wasaaradaha, waanu yeedhanaa, waanu tagnaa, waan la falaqaynaa. hadda waxaan xusuustaa waxaa noo taala miisaaniyaddii uu ku shaqayn lahaa hanti dhowrku. hanti dhowrkana hadda xitaa waxaa jira xeer aanu ka wada shaqaynay, xeerkii oo aanu seminaaro u samaynay oo aanu dadka wax ka weydiinay. hadda tii hore xisaab xidhkii hore golaha laftiisaa lagu sameeyey, waxaan u qabanay public hearing, dood dheer baa laga galay iyo dadku fikirkooda waxay ka qabaan ay dhiibaan. tiina way socotay, xeerkii wuu shaqeeyaa. xitaa hadda waxaa jirta inaanu maseeniyadii hanti dhowrka gacanta ku hayno. markaanu hadda shaqadan ay dhammaato kulley, hadda dadku maanta ololay ku wada jiraan meel walba tartan iyo baa ka jira. marka barnaamijkaasi dhammaado kabacdina aanu wixii aanu dee aanu guddidayadii isu timaado aanu ka fadhiisano, markaasaanu ka wada hadli doonaa insha allah. waqtiga la joogay kala guurka ah, siyaasiyan kala guurka ah, wax idiin muuqda ma jiraan? mar walba koley way iska imanayaan, wayna muuqanayaan, laakiin waxaan isleenahay mar runtii mar haddii shaqo qaran lahayana mar wax way qalloocanayaan, laakiin waxaan isleenahay majority waa dadaasheen. marka mar walba waxaan isleenahay anagu in xagga wanaagsan laga eego taladana si fiican loo qaato populationkuna